أولا وحن وتحسين إن هلذي قرابتي أمة الصومالية أصحابتي سي إن الله وإنا إليه مراجعون الله أنا حريص ولا كان قاعد حقدر أي هذا الشيء كيردي سكدي بحن سو قارنا ماشا دمان إذا ما دي جوجا يكسرنا ماشاس وحالات وح والله حري وحن لقوا بالله بارس سلو قارو عدالة لوجنا قوم قارو هدي دي شيء إن شاء الله تعالى sida uu dhaqsi aha badan ayaana loo heli doonaa u soo caada doonta dambiilihi falkaas ku kacay sharciiga ayaan la horgeyn doonaa dhamaan ciidamada amaanka ee ka heequl gala gobolka banaadirna waxaan gaarsiina shacabka Soomaaliyeed waxa la idin diray inaad ilaalisaan naftooda sharaftooda xoolahooda iyo karaamadooda waxa la idin waxaan idin faraya inaad shacabka badbaadisaan oo ka shaqeeyaan badbaadadooda hase yeeshee aadnan ku ciyaarin oo aadnan sida maanta dhacdo kale aysan dhicin hana ogaadaana cid kasta oo gobolka banaadir wax ku disha caasimadda ciday doonta ahaato lagama hari doono sharciga la tiigsan doona kuwa hore u geystay oo maqan oo duurka ku maqanna waa la soo qabanaa kuwa hadda la soo qabtay oo garsoorayaashaana waa la xukumaa maxkamadda la geyn doonaa shacabka Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa hal ogaado qof muwaadin Soomaaliyeed inta la dilo oo la iska taga ama la dhuunto ama loo marmarsiyoodo oo aan laga daba tegin waa ay dhamaatay qof kasta oo qof dila meeshu adduunka ka taga waa laga soo qabanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanku waxay u taagan yihiin inay sharciga horgeeyaan inay marka hore difaacaan ummadda Soomaaliyeed haddii wax dhacaan ifanday dhacaan inay ka daba tagaan oo soo qabtaan ummaddan dhib waxaa ugu filan nimanka cadowga oo qawaarijta dib kale uma laabtaan ciidanka mar kale iyo mar kale waxaan mar kale iyo mar kale waxaan kula dardaarmaa inay joojiyaan qoryaha ay ku caalinahayaan iyo handadaada ay shacabka u geysanayaan shacabka inaad ammaankooda sugtaan laynkugu talagalay laynkuguma talagelin inaad danihiinna ka fushataan ama aad si kas kama iyo kasmin inaad u dishaan cadowga ayaa qoryaha u sidataan cadowga ayaa lagu talagalay inaad ku qabataan iyo burcadda iyo tuugada iyo wax laalmaala la idinma dirin dadka birmageeyada oo shacabka oo shaqaysanaya inaad dishaan mar kale waxaan u taxsiinayaa hooyo Maryan Nuur Faarax oo maanta aan la kulmay iyo wiilka aabihiis Cabdisalaan oo isagana aan la kulmay mar kalena media uga taxsiinayaa nabadoonnadii sharafta lahaa mar kalena kaga taxsiinayaa inaa ilaahu inaa ilaahu raajicun allah u naxariisto sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan sharciga horgeyn doonaa dambiilihii dambigaas galay insha allahu tacaala shacabka soomaaliyeed ku degaan inay xiran yihiin dadkii ciidankii ka howlgalaya meeshaas dhammaantood in la xiray xiran yihiin baaristuna ay socoto qofkii falkaas geystana sharciga lala wadaagi doono oo la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh insha allahu tacaala bulshadan aan la wadaagi doona intaas kadib waxaan raacsanayaa haddii infan ay wax dhacaan dadka banaanbaxa samaynaya ee inta banaanbaxa ee banaanbaxa samaynaya ee dhibka intaa ka badan geysanaya waxaan kula dardaarmaynaa bulshada especially nimanka walaalaheena oo ganacsatada oo bajaajleyda oo milkiilayaasha iyo kuwa darawalladaaba hadday wax dhacaan macnaheedu ma aha inaad guryaha gubtaan ma aha inaad maaragtay hantida ummadda jabisaan ma aha inaad khasaare ka badan inaad keentaan waa laga tagay dalka sharci iyo kala dambeyna ka jirta cid kasta oo isku dayda inta wax dhacaan inay marxaladii iyo ammaankii faraha inay ka bixdo ka shaqeyso sharciga lala tigsanaa waa dambiile midka wax dilaya waxba ma dhaamo qofka raba markay wax dhacaan inuu inta rabsho sameeyo dad kale ay ku dhintaan oo baabuur la burburiyo oo dhib kale u yimaado waa uga digaynaa bulshada dhaqan ah waxaa la bartay in media la istaago in maaragtay wax la jajabsho in guryaha islaameed la jabsho in laamiga la xiro iskuulka la joojiyo ardayga waxbaranaya waxbarashada laga joojiyo hooyadii caafimaadku socoto la joojiyo in dhibkii dhib ka badan in la keeno ma aqbalayn waa u digaynaa maanta kabacdiisa soo laaban kuwa hadda gacanta lagu hayana sharciga la horgeynaa waa u sheegaynaa qof kasta oo tabasho qaba dowladda waxaa u furan maxkamadaha furan garsoorka ha aado qof wada xero karaa uma jiro kuwa kaloo wadooyin xirsasaaka waa jireen waan u maraynayaa miidiyaha lama aqbalaayo in wada la xirto oo dhagxaal oo maaragtay hantida ummadda la burburiyo oo laamiga la gubo waqtiga oo lagu baxshay oo la dhisay la gubo cid laga aqbalaayo ma jirto qofkii dacwad qaba maxkamadda ha aado garsoorkaa furan ha aado laakiin cid laga yeelaayo salgada booliiska ha tago cid laga yeelaayo ma jirto haba yaraatee inuu si macno darro ah hantidii dadka iyo dadka inuu ku ciyaaro laga yeelaayo ma jirto
هج أكسونا دانو قف كستو أو سمايا شرعي قال لا تكسنا وحبار دعي وابنام بحي دربية وحان قوبي ماركتي دربية جبشي قارية قوبي لامية قوبي تايرة قوبي عدل لغية لامي جرت شرعي قال لا تكسن دونا أنا أتاقن بتغبكو أمد إنا إلالنو أنا أتاقن هميني مالن أو توتا أسيدنا إنا إلالنو وحي قال دمانا إنا نكدب تقن ديارو برشدنا وعدينينا حسيا شو على الربع إن قلت راح لغوس قلت إن قلت لغوسين وما سنتين صلى الله وبارك. واو أسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية توم بات كش بنكرتها لبات توم بات كش بنكرتها